kulanti wacan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkii dhabka hadal qaybtan hadduu ay baha wadlo ogolaado waxaan ku eegi doonaa qoomiyadda oromada oo kacdoonkii maanta dib u bilowday qaybo ka mid ah magaalooyinka deegaanada oromada ayaa waxaa la sheegay in wadooyinku ay haawanayaan booliisku laftooda way ka hadleen oo waxay dhaheen yaan loo xaweeye hoggaansamin baaqa kasoo baxaya dhallinyarada qeyro ee qoomiyadda oromada hogaaminaysa mudalaba jamcaha dabcan ma jirin kacdoon laakiin maanta ayay dib u bilaabeen jaamac galad oo ah ee falanqeeyaha barnaamijka dhabka hadal ayaa ila jooga jaamacow soo dhawow qoomiyadda oromada waxaa leeyahay maanta kacdoonkiibay dib u bilowday muxuu yahay ujeedka mar kale in kacdoonkii ay sii wadaan maadaamaan ogeen labadi isbuucee la soo dhaafay in xaaladdu ay degnayd bismillaahi raxmaan raxiim asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam niyaho marka la fiiriyo horta xaaladda guud ee deegaanka oromada maanta ma bilaabanin kacdoonka shalay buu si lama filaana u bilowday haa oo iyo la arkay uun dhallinyaradii qiiro iyo cutubyo ka tirsan ciidamada kala duwan ee maamulka oromada oo isgarab yaacahayo oo jidadkii xidhayo oo magaalooyinkii maxaan ku dhahaa dhex yaacayo oo hal marunba wixii waxay noqdeen deegaankii oromada wuxuu noqday fawdo si fiican wuu sii baahay kacdoonkii oo gelinkii dambe ee shalayto adugu abaaraha makhribyadii oo kale yaa haddana wuxuu ku fiday oo mudaharaadkii iyo kacdoonkii uu gaadhay inta badan deegaamada ku hareereysan magaalada addisaaba ee caasimada dalka ethoobiya iyo weliba qeybo ka mida magaalada addisaaba ayuu ku baahay marka kacdoonkani mid sii abaabulaa ama sii qorshaysnaa muuna ahayne wuxuu ka kacay oo uu ka dhashay sida ilaa iyo hadda aan xogaha ku helayno xadhigga wasiirkii gaashaandhigga ee maamulka addisaaba oo ayaan hore dhammaan wixii xilal ahaa ee uu hayay awal horeba xabsi guri buu ahaa xilkana maaragtay waan laga qaadin waa laga qaaday laakiin lama shaacinin laakiin oo xilal kale oo dhowr ah ha yuu hayay awl hore marka wixii xil ahaa ee kamid ahaanshihii ururkii o b d o da ama o d b da oromada maxaan ku yidhaahdaayto aqalka federationka ee dalka ethoobiya uu kamid ahaa xilalka ahaa wixii xil ahaa ee uu hayay oo dhan wux way kala horhoreeyaan moogtahay yaa jaranjartii loo maray awoodiisa macnaha la dhimay ha maya waa laga soo xayuubiyey xisbigiiba xisbigiiyaa laga saaray xisbigii markii laga saarayna waxaa laga saaray baarlamaankii adun waxaa artay baarlamaan qof laga saarayo leeyahay ka bixiya xisbiga la garayeyba si fiican haddii xisbiga qofka laga saaro ma aha kursigii uu kulahaa baarlamaanka yuu waayaya ma aha laakiin meeshan ethoobiya la yidhahdaa oo xildhibaanka baarlamaanka waa la magacaabaa guddoomiyaha baarlamaanka waa la magacaabaa afhayeenka waa la magacaabaa marka isagana waxaa weeye wareegta haddaan lagu rabin laguma roobo ha haddaan lagu rabin waa baxaysaa mid kalaan keensanna banay wey boos wixii oo dhan markuu baneeyey an waxaa laga dhigay markaa under house arrested baa laga dhigay oo gurigiisaa lagu xidhay arrintaasaa marka waxaa kale oo soo baxday in si caadiya loo xidhay laakiin arrintaasi wax jira ma ahayn halkaasaa qayladu yaa ka timid xaqiiqda marka waxay tahay kacdoonkani inuusan ahayn mid sii abaabula oo sii qorshaysnaa oo maxaan ku yidhahdaayto maanta iyo shalayto midna lama filaynin sidaa daraaddeed kacdoonkani wuxuu ahaa mid uun ku yimid maaraha si lama filaanaho yar cara ay ka muuqato haddana adduun dhan bay qaribeenba si fiican xitaa dirdha waxaa la sheegay xalay inay harsaas ka dhacayso dirdhabe xalayto dhowdaa laysku hayay xalay oo dhan oo waa laysku dhex baacsanayay magaalada keliya dirdhabe keliya maahayn waa magaalooyinka oromada oo dhan hawshu waxa weeye waxay noqotay mid uun kadeed noqotay oo dhallinyaradii waxay taageero ka heleen qaybo ka mida ciidamada ciidamada maamulka oromadana ninkii dhisay ee dhidibada u taagay ee maxaan ku yidhaahdaayto oogu talagalay maamulka oromadu inuu yeesho awood ka xoog badan tan federaalka isaguu ahaa ha lamuu ahaa iyadoo marka waa markuu madaxweynaha deegaanka oromada ahaa moogtahay si fiican lama magarsa markuu awoodahaas uu sameeyey ee uu ka dhigay maamulka oromada mid ka mida maamulada ugu awooda badan abiy axmed oo axmara kaashanaya waa laga shawray waxaa la yidhi ninkan hadduu sidan kusii socdo oo meeshan uu sii joogo suuragal maahale dalka oo dhan buu qabsanayaa hadduu dalka qabsadana dee afkaartu ku shaqaynayo waa afkaar orome afkaar ethoobiya ma aha sidaa daraaddeed see lagaga qaadi karaa meesha ciidamadu taageero ka haystaa soo ma ahaa wuxuu maaragtay u dadaalahaya ee uu xoogga saarayo soo ciidanka ma ahaa wasiirka gaashaandhiga ka dhig kadibna fiishta kala baxa macnaha deegaanka oromada ciidankaha ciidankana ma gadoodayaan oo ninkii waxaa la yidhi waaba lasii dalacsiiyo wasiirka gaashaandhigga ee heer federaal baa laga dhigay oo hadda maxaan ku yidhahdaayto yaa taangiyadii ethoobiya oromay laydiin keenin si fiican yaa aad iyo aad
مش موقت وحوا سياسة ولا سجادة يا موقت أورمادا راح يسكر على عيان ونمرك وسير قاشان دي قلقة دي سو تانجي ولا يا محاك ولا هاي تب بيدي يا بحال هذه كلا فاروية اللي هي جرو جرجورين جري يودي سو ولا هم بعدها بكدي مرك ماشي لقينا هذا سوي وقاعدين وحيلين ما أنا ساس تمشي اللوج ها ما أنا كاسر لما اللي قبل ما أنا قاعد اللي قبل عليه ها لما ما أنا كلا قاعد إذا حوينا هدية عن كورما ما أنا كاسر برت اللي مري وسير كجاشان ديجا مركي والنقطة اللي جي ماشى وحوي و ما أنا كاسر ها فيش تلا قرب حي هل كذا تشوف أورش قرانه واللوجي حلا هل كذا تشوف بمكن يكفي عن هل كاسر اللي هو كي هل كذا تشوف ها مركا كعذان كان يو غير الآن تنهد التاجني ما هين مد لسيو قرشية أما ما ينها هين مد محام كل هذايت وكتلاجلا هيدا من سلام على كلا تي محام كل هذايت وركاس كسو يري نكاس أيه هيد أوكي أرمادي مركز اللي يرد هذه قيرو أو كيف إذا سنة سأرنتها يا وده راعي سي مركز أباب البيسميين ويوضع حريرين dadki isu soo baxay leeyay walaa isu soo baxay xal oo dhan dhagax tuurka socday qoriyo waxa la wateey dab ah iyo maxaan ku jiraa ayto shamaaciyo iyo laamiyada la dhaxwareegayeen maanta marka u balansanaayeen maanta marka dawladduna markiiba dadaal xoog leh iyaduna sameysay oo hawshu inay ka khatarsan tahay sidii hore sababtoo ah ciidamadii ba qayb ka ciidamadii deegaanka oromada oo shacabka gacan siinaya iyo dhalinyarada qiiro gacan siinaya ee ciidankan intooda badan ama dhalin ciidankan liyo xaylka la yiraahdo waxa weeyaan boqolkiiba 80 wixii dhisay ee awoodada kobciyay ee kor u qaaday wuxuu ahaa ninkan waa lama magarsab waa intooda badan waxay ka yimaadeen dhalinyaradii bila amalka ahayd ee qoomiyadda oromada gaar ahaan dhalinyaradan qiiro la yiraahdo iyo ka tirsanaayeen ciidankan marka ciidan hadii xaaladu ay adkaato si ahaanaya ciidan Itoobiyaan ama ciidan maamul ma aha waa ciidan shacabka oromada qayb ka ah weeyaan waa ciidan xanuunka shacabku ay dareemayaan la dareemaya waa ciidan fahmaya dhibaatada iyo caqabadihii adkaa ee dadkoodu soo maray waa dhalinyaro maskax furan oo abaabulan oo maxaan ku dhahdaa to leh aragti wadaniyadeed oo ku dhisan qoomiyad waa ciidan maxaan ku ilaahdaa ay to muddo dheer abaabul iyo maxaan ku ilaahdaa ay to wacyi gelin ay ku jireen waa ciidan dhigi shacabkooda ku soo dhexbataraqsaday iyaga oo shacaba oo soo halgamay oo soo dagaalamay oo soo dhadhamiyay qaraarka iyo xanuunkii uu lahaa maamulkii gumeysiga ku dhisnaa ee kooxda TPLF sida daraadeed ma aha ciidan si dhayal ah ama si sahal ah loogu adeegsan karo ka qayb qaadashada xasuuqa ama dhibaatooyinka ama gabood fallada shacabka oromada loo geysanayo sida daraadeed ciidankani waxa khasab mar walba oo dhibaato ay imaato laba mid inay noqdaan ina qayb ka noqdaan dhibaatada oo ay shacabka garab siiyaan si fiican iyo shacabkooda heel u noqdaan ha oo ma ayna waxba yeelin inay shacabkii ka garab dagaalamaan oo garab socdaan oo heel u noqdaan iyo inay ka yargaabsadaan ha labada wax ka dhaxaya mar laakiin ila had in ay maxamed ku leedahay tabad kala hortagaan ma oromadaas qayb kala ah oromada ya dhowr qayboda iyaga maxamed ku leedahay to ayna ka dhaxaynin een intooda badan ama qayb iyaga kamida yaan daacad u ahayn oromanimada oo saldanadan abi axmed qaar ba ilaalinaya oo maxaan ku ilaahday sidii ay walaal laba garab ay kala yihiin oo qayb abi la safar qayb ay misande in maartay iyagu talada dalka Itoobiya ay hayaan waajibna ay tahay in lagu ilaaliyo ninkii ilaahda abi axmed oo waxan waa siyaasad oo siyaasadii waa shaqeynaysa oo hadda oromanimadii ma shaqeynaysa inta badan tan siyaasada waan haysana xukunkii maxay naga maqan aan ilaashana xukunka aan ilaashana xukunka ha والحكم كرمي لنا وأن لنا هاي ما هي ومد يتوبي كده حمارة دبضة هاي سو يتوبي ولا نبونا كده حيا إن أنا حمارة إسبدل كأن حمارة إسبدل كمكين سو ما نقرن قلت كرنا مين كين إسبدل كده اللي يراد يقيرو كعوان كأرامد هرمود كواحد أيا كو خصبت كواحد يتي بيلف إن الحكم كبنيان أبينا وساكو يمادو أبي حبن قيرو كم ذهو أها مركو قمنا سيفي عن سو ما نقرن خربو شكتوي هل قيبان كا ها ما وال نله جاميو أها وارن isagu wax saameynaya malahayn waaran xilligaas lama magarsa ka awood badnaa lama magarsa ka awood badnaa ninkii soo istaagay ee TPLF indhaha kaga candhuufay ee meel iska saaray ee anigu oromay baanahay ninkii yiri lama magarsa waha si fiican kanina isaga iyo group kale kaliyood meen ahayn group kale oo kan hadda madaxweynaha uu ku jiro hadal shimales ha shimales abdise ha waxa soo dhan way daba socday kuwi waxay ahaayeen lama daba socday ahaayeen si fiican marka قال كما ذا حكورتن قال عادي ما هي وقت وانا دي بدوي لما هو يرسى واتا ان جامع وحدي بقوميد اورمدا اي سانت هاي وانا ما دونا ما سي واي دونتا دهرات كان يا كعدون كان مسي وحا وي وحا لا بنسوي لكن تمام ما دونا ساشس
أبي وحير حري سياسيين تي مجا يميسان كلها قومي دورمد ونن كان هذا وحوي لما هذا وحلك قدم بيلاقى دي قدم بي جوار وحيرين يهي بكل جربة كوكلا فربنا وحيرين هن داود يبسو حبس جوري ننكي جهاد دي أولف ما الأسران كرا مص ماذا حلقة دلاوي والله الأسران كرا لكن وعيجا أرمدا وعيجا دلني هذا يقوميد أرمدا ومتشوجا ماشي وتشوجي شان سنة كهر أما طبعا سنة كهر ماشي وتشوجي ما أنت متشوجو سكسته أو أرملو على ذي الله عقابه الله حسوقه الله بهدله الله جو أول شيبته وأذته أرمو إن أي مر لبعض أو قرأته حكمه أما يسديبته ها سمعنا كده سبته وحتى كوج دليل شري يمانت يلا أو أنا يشرين أبابل كعذون ولا وذي أو محمد هذا تهوس لك السعودي يهال مرة إسلك عادي سمعنا كده شعب كنا هذي سدي سبب وحدونه وحوابين كرمالي شعب كأرمضو وحبي دونه يعني سمعنا كده لكن ولي على بسكي عقابتي من صار كرين ولي ويدقين يهين وحكسو كابتن كي تي بي ألفته مركي ملف يعني يا مريان أو أي يا هذانا كان يكح مع هذا معوز كده ها كان مركي معوز كده عادي ولي وحوي يا هذا هلق كود وبلوي لكن مركي أنت إسلك كلولاته عدد سكوبته حرب قصيبته شعب كقف والبقو دميو كلايل كحنون كبن تنس كمركو دميو مركز بس سيدو ذي ببنان كيماني دبنو نقول مهيان حكوا قن على رمض رمض اسبدل بيرب تهدي اسبدل إلا هي رمض هيدا ذبا إثيوبيا أو محام كويل أهلات اسكو دوبان أو اسكو حيران أو دولة أو أين حكومين يدو ما مرنا بكم كان عايزه what walla ba mid weeye oromo inay noqoto xukunka Itoobiya mid banaanka looga maro oo ninka iyagu ay rabaan ay keensadaan sababtoo ah 200 sano miya ka badan ba iyaga madax laga soo saaraa oo la soo xukumay oo ay ka ahaayeen dalka Itoobiya qoomiyadda ugu hooseysa iyagu aqoomiyadda ugu badan dhaqaalaha ugu badan laga soo xareeyo deegaankooda ayay waxa ahaayeen hadana dadka dulinimada ugu badan lagu hayo hadda waxba fahmayn Soomaa laba mid noqonaysa oromo inay ka go'do Itoobiya oo ay noqoto dal gooni ah muriyada madax banaan oo oromiya la yiraahdo si fiican Soomaali kara hadii sababna iyaga iskale si fiican ahmaaro guriyeeda ama ha fuqsato ama si joogto ama ha sayatato waa ma si joogayaan laba mid noqonay inay fuqsadaan inay sayatagaan iyo cagacad ha labadaas mid noqonay oromo adisaaba iyaga waa halbowlaha ama mucdi deegaanka oromada ku taala adisaaba deeraha laakiin ahmaara leh iyo dadkan maaray ahmaara la galeenka marka inay noqoto adii sababa maxaan ku yiraahdaa ay to oromo inay noqoto dawlad madax banaan oo Itoobiya ka go'da iyo in ay Itoobiya iyagu hoggaanka u qabtaan ninka ay rabaan ay keensadaan halkaana sidaasi Itoobiya lagu wada ahaado labada waxaan ahayn oo oromo anfacaya ma jiro oromo marnaba ma aqbalayso xukun nin kale uu hormuud u yahay oo Itoobiyaana inta hoos fariistan inay madaxa u raariciyaan waana hubaal nin kasta oo yimaada madaxa wuxuu kaga bilaabay inuu ka garaaco oromo Soomaalida markaa ku xigi waa tahay sida hadda aan ognahay waxaad moodaa qoomiyadda oromada iyo xukuumadda abi inay is hayaan ma isleedahay meel la xal isugu iman doona tabashada qoomiyadda oromadana waa la xalin doonaa oo saas lagu soo afjari doonaa sacdoonkan maya maya abi ahmed waxaan xoog ahaan oo isticmaalayo haba yaraatay ma jiro sababtoo ah wuxuu og yahay cudud military oo maanta oromo ay haysataa inayna jirin Soomaali garan cudud military iyo xoog military oo oromo ay leedahay oo ay iskaga caabi karto oo ay deegaamo kamid ah dalka Itoobiya ama deegaamo kamid ah dhulka oromada ay ku qabsan karto inay salaahayn buu aaminsan yahay mar haday salaahayn shacab qeyliyaya maxaad kala haajoon buu isleeyahay laakiin taasina waa mid isaga cimrigiisa sii gaabinaysa oo abi ahmed waxa ka maqan awoodu inay salaahayn ta ciidanka ee awoodu ay mid shacab ka tahay ma fahantay abi ahmed marka wax hal ah iyo miis wada haajoon inta la isugu yimaado in arrinta la xaliyo marnaba uma socdo waxaan xoog ahayn oo isticmaalaya xoog marka hal ma u noqon kara oo ha maalmo u noqonay ma waaraya laakiin maalmo u noqona hadaba oromadan asxaan kuma ina fariisannin si fiican xoog iyo quri caradii ba aqlada loogu xareeyay si fiican kaasi marka maalin walba markay soo buqato hadda Soomaayna arkayeen cutubiyo ka tirsan ciidamada kala duwan ee maamulka oromada booliskii oo iyo dharkii booliska qaba maxaa jeedka xiraya
booliski oo iyaga oo dharkii booliska qaba jidadka xiraya sawirro dadka weyn u tusaynaa iyo shacabka oo isag fadhiya iyo shacabka oo isdhex socda ciidankii liyu xaylka loo yaqaan ee oromada ee dhalinyarada ahaa inta maxaan ku dhahay amriyihii iska bixiyay iyagoo qoryahoodii wataa aan iyaguna jidadka xiraya oo qayl ahay oo magaalada ee magaalo walba banaankeeda tuuran si fiican war ma garatay waxa weeyaan taasi waxay muujinaysaa xoog in loo adeegsado ummad inayna sii soconayn لكن أبي أحمد وحا أفهانسيه أكاد أدع السنبا واحيته هاي إن أين أرام ملاهين حوب مدايسان وعيدان ومحانكو إلى هذا يتميرا دقن وكهوري ماان كرهانان كيس الدوليقا إنو نشرين بو أكسوني هاي نين كان أقول ليبتاي أشاملس أبليسا للي هذانا وإساقا ديك عن يريه سويان عيدان كي يوحينا إساقا حكومة عيدان أول له كهوري ماانا يانا مجرو ما إنو سان أسحان لهين واحد كو غانيسا قرب كيم ميلتري ururka ORF ka go'ay ee magaca kale ay ugu yeerayeen shanay miya waxna waxa ay ugu yeerayeen ha ay ugu yeerayeen miigad buu ku garaacay abi ha miig 32 ba inta la soo kiciyay yaa lagu garaacay baaqiga inta yareed ee ha tikreega inta la hadheen wiya inta kale dhowrkii xabbaha tikreega ay kala soo carareen yaa inta la kiciyay lagu garaacay sumaana garaa yaani ugu tala galay awooda oromada shacab ahaan iyo maamul ahaan wax walba oo isaga ku kala gaabiyo inuu cad ka mariyo marka taasa waxay ku muujinaysaa diyaar inuu soo ahaayn wax wada xaajooda ama waxal ah inuu la galo waxa uu leeyahay qoomiyadda oromada mucaaradkeeda markii la fiiriyo hadda nimankan u xirxiran ee baqala garba iyo ninkan kale jawaar la yiraahdo iyo dadka noocaas xuur xabsigan waxaan ugu geynayaa telefishinka Itoobiya halka xabsiga iyagoo jooga ha sheegaan inay dambiilayaal ahaayeen oo ay maxaan ku dhahay iyagu dadka ay kiciyeen dadka ha ugu baaqaan inay maxaan ku dhahay ay istajiyaan guryahooda joogaan dawladda iyaguna ay heshiiyeen dawladdana ay cafis ka dalbanayaan intaan ma ku sii deyn karaa waata masiixirnaan doonaa iyagu way seexirnaanayaan oo ilaa dan inta uu aaminsan yahay inuu xoog wax ku muuqoni karo waxidhnaan haa ilaa inta uu isagu aaminsan yahay inuu xoog wax ku muuqoni karo uu cududiisa aaminsan yahay way u xidhnaani sababtoo ah wax wada xaajoodaba diyaar uma uu ahaa oromadiina wuu bahdilay wuu u awood sheegtay wuu cagtu mariyey tallaabo kasta iyo ficil kasta oo xun ayuu qaaday odayaashoodii dhaqanka iyo salaad maxaan waxaa la yidhahdaa abaagareyaal ba la yidhahdaa abaagareyaasha wixii boqortooyo ahaa Itoobiya soo maray iyo wixii taalis ahaa Itoobiya soo maray way xurmayn jireen isagu xabsiga u taxaabay waata kacdoonka qoomiyadda ay waddo saameyn inta le'eg bay ku keeni kartaa deegaanada kaleeta ee dalka maya kacdoonka horta nimankan waa halbowlihii Itoobiya meel kasta oo looga baxayaa dhisaba iyaga lasii dhex maraa cid kasta oo dhisaba usoo socotana iyaga soo dhex martaa haddii kacdoonkan saddex maalmood oo maxaan ku dhahay maalmihii ay ku dhawaaqeen maxaan ku dhahay go'doominta iyo maxaan ku dhahay xayiraadda dhaqaale dhaheen waxaan minjaxabinaynaa dhaqaalaha Itoobiya iyo waa runtoo dhaqaalaha Itoobiya runku galay hal xabo ayaan yahay magaalada Addis Ababa laga waayay bacayshada yacni shaygii ahaa ₹300 ₹300 buu tegey ama ₹400 buu tegey dadka Itoobiyana waa dadka adduunka ugu saboolsanba si fiican canjeerada xabada ahe ay halka riyaal kala baxaan yay waxaa ku yay 24 saac ama 28 saacadood yay ku joogaan haa marka ninka xabadii canjeerada ahayd riyaalka ninki la ku xisaabtamay saddex maalmood uu ku noolaado markii la yiraahdo xabadii canjeerada ahayd waa ₹5 xaguu ka keenay waa hawl culus haa inuu isdeldelo geed soo guriga ka laalaada in la arko unbay halus tahay xamaaraduna inay gaajoodaan ma ogolmo haday gaajoodaan bas wey geriku haa iyo ka laalaada geed ka laalaada ama guri ka soo laalaada ma la arko marka waxa weeyaan dhaqaalaha Itoobiya halis buu gelinayaa kacdoonkan qoomiyadda oromada oo sii socdaahay waxaana hubaalaa haddii ay ku adkaystaan oo ay maalmo wadaan toban beri haddii ay maxaan ku dhahdaa ay xayiraada dhinaca dhaqaalaha ay soo rogaan shacabkan ay dhahaan guryihiina ku ekaada qofkii soo baxa una adaa siiqaana baabuurtana sidoodii ay laamiga ku eriyadaan in maxaan ku dhahdaa ay dhaqaalaha Itoobiya salka u dhulka ku dhufan maanta $100 waa laba jibaar buu noqonayaa watay si guud waan garanay saameynta ku yeelanayo si gaar ah ma jiraan deegaano oo iyaga waxa weeye u saameynayo kacdoonkan ha deegaanka badan buu saameynayo waxaa deegaanka ugu muhiimsan ee uu saameynayo waa axmaarada deegaanka axmaarada axmaaradu meesha ay u soo maraan cadhisaaba waa dhulka oromada ha oo deegaanka badan oo isku dhex jirjiro oo markii maaragtay lasoo dhawaado cadhisaaba loo soo dhawaado ilaa iyo deegaan qiyaastii 100 km ka yareyn yaa lasoo dhex soconay dhulka oromada
markii axmaarada laga yimaado ya axmaarada dii toban bari laga horjoogo arisawana waa hawl culus weeyaan oo gacsigoodii iyo isu socodkoodii iyo meel arisawana ee axmaarada u dhisan tahay bogti oromada dushan bay kaga hareereysan tahay mooyaan arisawa axmaara iyo axmaara la galeen iyo u dhisan tahay hadii marka laga hor istaago oo gacsigoodii uu isu socon waayo deegaanka axmaaradana saameyn buu ku yeelan magaalada arisawana saameyn buu ku yeelan kacdoonka marka oromadu guud ahaanba deegaanka ama dalka Itoobiya oo dhan yuu saameynayaa inaga ka Soomaali ahaan xitaa saameyn baynu ugu yeelan oo waxa weeye dadku baabili ma soo dhaafi karaan haddii ma soo gaadhaanba waa in meelaha dhagax leh iyo lagu wareegaysto weyn ma kolbi la qeyri oromadii meeshii miyay joogtaa mooji waa tahay jaamac ugu dambeyn ma sii socon doonaa kacdoonkani buu socon haa kacdoonkani ama sidaa dhataqlaha ahaa ku socdo ama si kale ku xog badan ku socday wuu soconay sababtoo ah Oromo waxay dareemaysaa in la cadaadinayo waxay dareemaysaa halgankii iyo dagaalkii dheeraa ee ay soo galeen ee ay isbeddelka ku keeneen in la marin habaabiyey ama axmaara ay minjaxaabisay oo kala hoos baxday waxay u arkaan tacabkoodii iyo dhiiggii iyo dhaqaalihii ka galay isbeddelkii kooxda TPLF lagula dagaalamayay inuu halbacaad lagu lisay oo wiil yar oo iyaga ka soo jeeda uu axmaara ula galay sidaa daraaddeedna ay waajib tahay lama huraanna tahay tigraaygii wixii lala maray wax ka daran intan lala maro jawaar maxamedna horey buu u sheegay halganka oromo waxaan diyaar u nahay buu yidhi ama aan diyaar u ahay buu yidhi anugu 5 milyan oo oromo inay ku dhimato si aan u guul u gaarno haa 5 milyan oo oromo ah inay halgankan raacdo ay soo hadha marka 4 milyan oo nadiifa oo xurriyad iyo xarago ku noolaan haa 5 milyan qofka ugu horeeya ee dhimanayana inuu aniga noqdo rabaab macnaheedu waxa la soo raan karaa qoomiyadda oromada way ka go'antahay haa qoomiyadda oromadu imika waxay u baahan tahay oo kaliya hoggaan Soomaali gara hadda dhibka haysta wuxuu yahay waxay la yihiin fursad ay ku helaan isu imaatin ay wax ku qorsheeyaan sababtoo ah looma ogolaba 5 qof oo oromo inay meel soo u timaado deegaanka oromada iyo magaalada Addisaba waa la kala ilaalinayaa ciidamada iyo shacabka isleeg oo ciidamada Itoobiya oo dhan yaa lagu sii dhexdaayaa shacabku lagu sii dhexdaayaa kuwii maxaa ku dhahay tabay dhabiyo xudur jooga dib loo celiyay qaarkood oo la geeyay meesha marka culays tiro badan baa saaran hadda laakiin kacdoonkani wuu soconayaa way isla maaragtay rafanayaan way isla muddo dheereysanayaan inta la isla rafanayo abiy axmedna awoodihii u lahaan jiray ma lahaanayo soomaalida garan haddii maanta oromo ay taageersan tahay maxaa u maleysaa in tigraa dhihi lahaayeen doorashan qabanayna ma dhahayn waxay og yihiin saabka lugaha ugu jira si fiican oo nisaab lugaha ugu jira miyuu ordi wuu kaca ku fiso ma marka waxa weeye itoobiyaankii kalena way fahmeen oo hadda waxay arkeen ninkan maaragtay inuusan ilka doofaarsaansan soomaali maqan la sahansay haa maalin dhowaan nimo la yiraahdo walaytaan nimo la yiraahdo dadkii laga xirxiray dhowr boqol oo qof baa laga xirxiray xabsiga intay ugu daateen bay kala baxeen ciidankiina dhabiday u qoreen binishaangulka sidoo kale waxa weeyaan kacdoonkani meelo badan oo Itoobiya ka mid ah yuu ka taagan yahay mar kasta oo kacdoon kaco ama mudaharaad hadduu roodooni hal qof baa noqdee awoodda dowladda dhexe taa waxay ku tahay dharbaaxay ku tahay way sii wiiqmaysaa sababtoo ah askariga meesha jooga markuu arko nin keliya oo qaylinaya arrimaha lasoo raacaa buu dhihi yar kalsoonidii yaa ka lumi haa askartii markay gadaal bay meel isugu tegi maamulkii awooddii baa ka dabcaysa awaamiirta xaggaa laga soo siiyo ma fulin karaan meeshan kama socodsiin karaan dowladdii dhexe mar hadday dowladdii goboleedyadii ay wiiqmaanna tii dhexana waa wiiqantay abiy axmed marka waxa weeye waxaad moodaa weli in uusan fahmin xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ee xoogga iyo cududda ciidanka uu ku xisaabtamayo markuu xoogaa cududda ahe ciidanka ee arkay wallaahi ma lahaadaa xukumana dee raggii horeba kuwan bay wax ku xukumi jireen aduguna maad ku xukuntid hore u socday un buu yidhi meel meesha isla gaaraan iyagii oromadu waynu ogaan doonaa muddada sanadka inuu soo maaragtay muddo hal sano ah unbayn waata jamcow aad umaadsan tahay daawadayaal intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijka dhabka hadal qodobkan oo aan ku eegaynay qoomiyadda oromada oo kacdoonkii dib u bilowday iyo weliba deegaano ka mid ahaa deegaanada oromiya oo uu ka socdo iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya gaar ahaan qoomiyadda oromada iyo wararkii ugu dambeeyey dhankaas naga soo gaarayay inta aan qodobkii saxiga isugu soo laaban doono hadduu eebaha awoodda la ogolaado waxaan idin kaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo